xisbiga oo ONLF oo ka mid ah xisaabta siyaasadda ee ka dhaqdhaqaaqa deegaanka iyo dalka Ethiopia oo shir jiraayid ku qabtay xafiiskiisa ku yaala magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyay qabanqaabada shirweynaha ururka kaasoo lagu wada dhawaan inuu qabsoomo. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga oo isagu shirkan jiraayid qabtay ayaa waxa uu xusay. Kadib markii aan aragnay warqadii ka soo baxday xafiiska doorashooyinka dalka kuna taariikhaysnayd 2014 summadeeduna ahayd A 1162 isbaar 1518 kuna saabsanayd qabashada shirweynaha xisbiga ONLF sida ku cad qodobka 1162 ee 2011 tirsiga taariikheed ee Ethiopia. Xeerka xisbiyada dalka u yaala ee habraaca doorashooyinka maadaama uu waddanku ku sugnaa xaalad degdeg ah wuxuu shirweynuhu dhaafay waqtigiisii caadiga ahaa kadib markii 8-da bisha 6-aad 2014 tirsiga taariikheed ee Ethiopia uu laalay. Golaha federationku xaaladii degdeg ahayd waxaa guddiga doorashooyinka Ethiopia ay ku dhawaaqeen in muddo bil ah xisaabta dalka ka diiwaan gashan ay ku qabtaan shirweynihii muddadiisa dhaafay. ONLF waxay guddiga doorashooyinka ka codsatay in loo tixgeliyo xaaladda ba'an ee abaareed ee deegaanka Soomaalidu uu ku jiro muddo kordhinna loo sameeyo. Neebe waxay jawxa u soo dirtay codsi, qoraal codsi ah oo ay xisbiga ONLF kaga codsanayso in faahfaahin dheeri ah ay ka bixiyaan waxyaabaha caqabada ku ah shirweynaha maadaama uu xisbigu uu dalbaday in muddo kordhin loo sameeyo. Jawxa iyadoo xogogaal ka ah xaaladda abaareed ee deegaanka uu ku jiro waxay Neebe la wadaagtay in ergooyinkii gobollada iyo howlwadeenka ONLF ee ku sugnaa gobollada degmooyinka iyo tuulooyinka ay la daalaa dhacayaan duruufaha abaareed, taasi darteedna ay lagama maarmaan tahay in shirka dib loo dhigo. Guddiga qabanqaabada shirweynaha ONLF oo ka kooban 3 laamood, laanta dhaqaalaha, laanta dib u eegista xeerarka iyo laanta xulista ergooyinka ayaa go'aamiyay goobta, waqtiga iyo ergooyinka cadadkooda ka soo qaybgeli lahaa shirweynaha. Dhinaca kale, waxaa baraha bulshadu ku xidhiidho lagu arkayay qoraallo iyo muuqaallo lagu baahiyay warbaahinta qaarkeed kuwaasi oo lagu sheeganayay in ay jawxa qabanayso shirweyne lagu magacaabay oo been abuur ah, kaasi oo ka qabsoomi doona magaalada Jigjiga 16-18 bisha March ee sanadka 2020, kaasi oo aan wax ogolaansho ah ka haysanin guddiga doorashooyinka dalka ee Neebe. Haddaba waxay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya ku wargelinaysaa xubnaha taageerayaasha iyo shacabka Soomaaliyeedba in sheegashadaasi ay tahay mid aan sal iyo raad toona ku lahayn xisbiga ONLF. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ku lug leh in ay faraha kala baxdo falkaas baalmarsan sharciga dalka. ONLF ayaa ka mid ah xisaabta mucaaradka ah ee ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Soomaalida qubooda ugu saameynta badan, waxaanay dhowaan rajaynayaan inay qabsadaan shirweynaha ururka kaasoo xilligiisii dib uga dhacay sababo la xiriira abaaraha ba'an ee ka jira deegaanka Soomaalida. Siyaad heer sare telefishinka CBA Jigjiga.